haddaba codbixintii baarlamaanka ee shalay ma ku dhacday hab sharci ah. eedaha loo jeediyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre ma yihiin kuwa meesha ku jiray, halkee ayayse tahay in meeshan looga dhaqaaqo? su-aalahan iyo kuwo kale ayuu haaruun macruuf weydiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke. waa mahadsantahay haaruun. runtii shalay waa kulley, horta baarlamaanku waa waajibaadkiisa xukuumadda inay ansixiyaan iyo xukuumad ka qaadaan iyo inay la xisaabtamaan intaba intaas waa u leeyihiin. laakiin habkii shalay hadda loo maray ka qaadista waxaa moodaa inay ahayd hab aan raacsanayn xeelhoosaadka baarlamaanka, oo ah xukuumadda marka hore muushidna laga keeno, la siiyo fursad iyada maaragtay isku difaacdo waxyaaba lagu soo eedeeyey, kadibna codayn la geliyo. markii adigu xildhibaanadii soo eedeeyey ee iyaguna hadlaan, markaa in codayn la geliyo oo maaragtay codayntaasi ay xukuumadda ama ku dhacdo ama ay ku kesho kalsooni ay kusii wado huleen. marka runtii xeelhoosaadka lama sameynin. baarlamaanku tirada waa laga yaabaa inay haysteen ay uga qaadi kareen, sababay uga cabsadaan in muushan la keeno anigu ilmaha inay meesha jirtay, marka waxay ahayd laakiin xeelhoosaadkaas ina soo sababtoo ah sideedaba annaga haddii waxyaabaha shuruucda aan ku heshiino inay nahagaan oo aan isku qadarina inay yihiin shuruucdii markaasi aan isku ka dhaqayna, haddaan la ixtiraamin oo aanan kalsoonida dadku institutionska dowladeed ku qaban way yaraanaysaa. maxay kula tahay sababta ay qaab furan uga doodi waayeen, mooshin uga keeni waayeen ra-iisul wasaaraha, codkana loogu qaadi waayey qaab furan? maxay kula tahay adiga sababtaas? waxaa moodaa hadda sida aanu kule aan ka arkay hadda mediada iyo eedeen oo labada dhinacba inay socoto laleeyahay wasiiraadiida, marka saasaa maaragtay codkii horey looga galay marka hore, laakiin ajendu waxaa in laga doodo wax kastaba hadda caaneen mas-uuliyadeeda runtii baarlamaanka qaadaya, sababtoo ah waxaa la rabay inay xeerka sida uu degan yahay ay maraan laga keeno. waxyaabaha lagu qabsaday xukuumadda sax ma ahayn, sax ma ahayn oydu waa meesheeda, oo runtii waxyaabaha laga gaabiyo dhalya eedeed iska leh waa meel kaleeta. laakiin habka loo raacay xeeradka xeelhoosaadka baarlamaankii inaan la sameyn runtii xeer jirin bay ahayd waxay adigu dhacay shalay. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali khayre labaduba waxay dhowr jeer ku celceliyeen, islamarkaana waxyaabaha ay ku faani jireen marka ay noqoto wada shaqayntooda waxay ahayd inay midaysan yihiin, ayna ka duwanaanayaan qaab wada shaqayntii madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii iyaga ka horreeyey, laakiin taasi shalay bay dhammaatay. maxay kula tahay taas, maxaad ka akhrisatay? wallaahi horta dee markii horeba ayaga waxaa ka keenay inay saas dhaxaan xoog waxay la tahay inaysan dee khibrad u lahayn dowladnimadu waxa ay tahay moogtahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare run waa inay wada shaqeeyaan. laakiin haddana horta annaga foundationka siyaasadeed ee dalkeena wax ka qaldinaya, sababtoo ah ra-iisul wasaare waxay ahayd majority inuu keeno majoritina ka qaado. waxaa moodaa dalka ra-iisul wasaaraha parliamentary systemka ra-iisul wasaaraha ugu muhiimsanaa inuu dalka noqdo qofka siyaasadda haga. haddana annaga dhaqankeena parliamentary weeye, laakiin haddana waxaa moodaa foundationka siyaasadeed inaga halisiyeen. waa imaanaysaa siyaasadda in lagu kala arag duwanaado madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meelo qaarqood. haddii baarlamaankana markaas o kale waxaa loogu talagalay de haddii fakarka lagu kala duwaanay oo isaga arrintu galo uu saxo qofka markaas uu isleeyahay aragtida dalka danbay u tahay. marka waxay la tahay dee tii wadajoogaas iyo wixii ballanqaadyadaas kulley hadda waxba kama jiraan, waan ka duwanaanaynaa. weliba sharci jabinta iyo habka loo maray iyo sida dhaqsada loo qaaday ra-iisul wasaare hadda ka hor aysaan soo martay ma jirtaan u malaynayaa. adi hadda ka hor waa kusoo martay, waad is casishay, laba jeer baad ra-iisul wasaare noqotay, waayo aragnimadaas ka hadal bal wax yar. hortan iyo haddee horta waxaa yaable moogtahay dalkan siyaasadeena waxa weeye mas-uuliyadii dalkan oo madaxweynaha haye, awooddii executivekan ra-iisul wasaaraha haye. marka waa adiga arrin markasta u baahan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ilaaliyaan balance siyaasadeed, isla markaasna ay runtii ku dadaalaan in hadafka iyo higsiga markaas dalka loogu talagalay inay ka wada shaqeeyaan. laakiin haddii waxa aysan markaas calati iyo ku kala duwanaadaan, waxaa run in labada qof uu meesha ka baxo, sababtoo ah ma sii socon karo dalkana, uma fiicna in
isku soo horjeed iyo maaragtay iyo muxuu ahaa isxayn uu kusii shaqeeyo. ana waxaas leeyahay runtii niyo annaga waxaanu baahanahay dastuurkan dhexdiisa inaan inta ku shaqeyno aan runtii clarity wax la dhaho ama tafsiirno oo fasirno exactly awoodaha wasaaraha iyo wasaaraha waxa uu awood u leeyahay in madaxweynaha ruulkiisa haddaynaan constitution ku difaan gareen de waan imaaneysaa isqabashadan oo maaragtay markaas sababtoo ah wasaare iyo madaxweynaha parliamentary system sidoodina uma dhaqmayno presidential iyo parliamentary system isku jiro kalesaan annaga hadda u soconaa. marka taas in la saxo oo runtii dastuur ahaan loo saxo anagu waan qabaa. taasaana keenaysa hadda wasaaraha la keeni doono muxuu noqonayaa, muxuu wax ka bedeli karaa muuqda. qodob aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan sababta xilka looga qaaday ra-iisul wasaaraha marka aan ka hadlayno baarlamaanku qodobba ayay taxeen inuu guuldaraystay nidaamka federaalaynta inuu la yimaado hab qeexan oo doorasho qof iyo cod ay ku qabsoomi karto iyo qodobo kale. dhinaca kale ee ra-iisul wasaaraha iyo taageerayaashiisa iyagu waxay ku macneeyeen in mowqifkii uu qaatay ra-iisul wasaaraha ee ahayd in muddo kororsi aysan dhicin doorashadana waqtigeeda lagu qabto inay taasi sabab u tahay, maxay kula tahay adiga? labada dhinac waxaa ka jira sababta waxa weeye horta middatan ah doorashada sideedaba horta hoggaan waxaa laga rabaa in markasta runta u sheego dadka iyo dalka meesha wax suuroobay wax suuroobay. waa sax inaan laga shaqaynin arrintii doorashada dastuurka inaan la dhammaystirin inaanan muxuu ahaa magaceedii maqaamkii banaadir inaan la samaynin waxayna ahayd sideedaba bishaan hadda julay baan ku jirnaa julaydii 2019 ugu dambeyn hadday arkeen sharciga doorashada in stonol oo registrationskii dadka aan la samaynin in inta barlamaanka la hortago la dhaho ma socon karto waqtigaas kuma qaban karno doorashada aanu raadinno sidii aniga aan yeelay aan raadinno talo kale ee aan 2021 ugu gudbi karno taana lama samayn. laakiin eedam wasaaraha keligiisa qaadaya arrintaas waa kushka meesha taagan sababtoo ah baarlamaankana waa joogi madaxweynahana waa joogi waana u wada jeedeen in waqtiga uu socdo wixii loogu talagalayna waqtigeeda inayn lahayn waqtiga registration loogu baahanaya in dadka lagu rejiskareeyo securityga lagu sameeyey political agreement laga keena inaysan ku suuroobeynin hal sano gudaheeda. marka taas horta waxay ahayd in runtii si saraaxa ah baarlamaanka ay hor yimaadaan ay ka sheegaan ay yidhaahdaan waqtiga kuma qasomaayo sidii aniga aan yeelay 2015 July 4 bilood 5 bilood anoo joogaan hortagay waxaa ku idade ma soconayso waxaan rabaa inaad fasax isisaan inaad raadino talada kaleeta aan dalka uga saari karno tonab sababtoo ah waxaa ii muuqatay hirshoola inaan sabayna ahayd in oo galmudug aan sabayna ahayd in aqalka sare aan sabayna ahayd marka intaasoo dhan inaan sabay iyo maqaamka banaadir iyo socod doorashada iyo waqtigaan haysta isnoo keeneen baarlamaankan hortagay July 2015 kii waxaa yidhi ma soconaysato waxaa inaa isisaan kalsoonida aan ku raadinaa dalka waana isiiyeen madashaan iyo markaasay ka dhasheen waxaas marka horta. laakiin eedda khayre iyo xukuumadiise keliya ma leedahay anigu ma qabo baarlamaanka iyo madaxweynahana waa la qaban sababtoo ah iyaga ruuxooda waxay ahayd arrintan ilaan dalkan dowlad iyaga kulli waa dowlad hal dowlad weeye in arrintan waxay ahayd intay ka wada hadlaan ee arkaan ee dhahaan warsee dalka uga saari karnaa waqtigiina waa nagu socdaaye markaas ay xal ama benchmarks intay samaystaan ee dhahaan saana xuquuqdeena lama dhihin saacaddii ugu dambeysaa blamekii oo dhan maaragtay waxaa la saaray ra-iisul-wasaarihii dhaqankan oo runtii soomaalida ka jiro hadda annaga muddana na soo waday oo ah wixii fiicanna madaxweynaha leh wixii khasaaro iyo wixii khaldamona ra-iisul-wasaaraha leh dhaqankaas wixiisa inaan qab tallaabsano oo runtii eedda la wada qaado oo muhiim weeye. hadda iyo wixii ka dambeeya iyo meesha looga dhaqaaqaya halkan galmudug iyo dhuusamareeb qodobo ayaa ka soo baxay, kulan kalena waa loo madlan yahay. baarlamaankuna waxay sheegeen inay iyaga u taalo inay go-aan ka gaaraan nidaamka doorashada iyo qaabkii lagu geli lahaa iyo dhammaystirka sharciga doorashada. guddiga doorashada iyo baarlamaanka aqalka hoose oo aada moodo dhinac inay waxyaabaha qaarkood ka siman yihiinna iyaguna waxa ay soo jeediyeen tubta la raacayo, maxay kula tahay yaa ugu habboon, yaa iska leh hadda wixii ka dambeeya, yaa iska leh diyaarinta iyo ka wada hadalka qaabka doorashada iyo sidii lagu geli lahaa? waa mahadsantahay. hadda horta su-aashan waa su-aasha ugu muhiimsan wey hadda meesha tan
نيو ورتا سيدا دا شرعي دا لغوشي غي شرعي روح حيسا سياسة دا حدي شرعي وقوسن سياسة دا هين محكمة دا سريعي محكمة دا سوري غي سغال قفوت انتلغة بيغو إيه انتبتيشن كشرعي غا عمود تفسيرا دا شرعي غا حلو عدي لما دهين مركا شرعي غا سيدا دا وحاكم مهم سن استابلتي غا سياسة دا مارتي إن لإلاليو ووحيشيس لغوذي هين لغان حد حالد تاغن خطر ميل خطر عن مدينة سوطو برلمان كينا وحلي هاي وحان قد سعوني إلا عن كجاسي دالك قدور شوقو في عودة وقت غيرا طبع حق عادتها دالك انتي سيكالاتو حزبولي سياسي دالك سياسي انتي كالاتو وين دولو قوليد وحلي نمي وقت غيرا قد عدوي حد دان المانت اللي هلين قف بحادة ووحان لغو شيد غريه ورنتي آن الاسكوكين اللي ودان عرقتي آن ووح لغو شيد كأي كأبي تجلس دلك يدد قنوا قدواتنا يا خمتي أنا وحق واحد ذات الزارع إمانة حب كل قصو حلي حدين قط حب حل دلعة وأن وضتش اللي رسمين وأن العدين أو ده ويلنا يوح الرب إنه نقصيد كري لو دان مل رسمين به قصو بحي يبرلمان كبشو تاجي يهينا أنا نسلف فهمين سيدي مل حلو كلها كنت واحد بس أنا واخطر وأنا وكل وترى هذا أنا مدحوين على سين وحوي إنه كونسلتيشن كبديو نمحوا ح نسيد الوصول لي إن العدي الوزارة إيمانية أو ذا وكل يلان يو الميزان كسياسة ذات يسيد الخب إنه قصو مطبيعي ذلك حديك الواحد قرارات مال قصو ده تجنا خطرة وحكي إيمان كرنتي دبأت وين أنا أنا سو مالنا ما أنت نيجوف كلاتو ديار معها ومدى سحرها إنه وحر وسقطه وحر جينا يهدي له إنه مسكح هذا شقيسه إن القضية يو إن رتي لقى حد ده على سيد دلك كان حصلونه ودل عليه السوق إن العمل لونه كشيت كرين لها مل لقى عدنا الأخير لا عد لها كاسو وحوارز الوزاري هراء الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماركي أو الرميي هارون معروف